xildhibaanadaba waa salaamayaa. annaga warka iyagu warka war saxaafadeedkaas weeyo aan uga wakiilnahay intii kale oo xildhibaanada ahaa. jawaab maahan aan goodax u jawaabayno, umana hayno warkii wasiir goodax jawaab. wixii uu sheegayna been abuur bay nagu ahaayeen. wax ilhaamaa iyo wax dhiba iyo waxaan la soo kulanay iyo wax magaceediya midna maana araga shaqo un baa lagu jiray. ardayga soomaaliyeedna meeshuu rabaa ka jooga soomaaliyeed xuquuqdiisu waa inta la sheego shirkaa jira aydan ku sheegnay. keliya anigu waxaan u holladay dalku kala sarreyn buu leeyahay, dastuurna waa leeyahay, dastuurka waa laga hadlo. kala sarreyntana xilka ugu dambeeyaa wuxuu qabanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. iyagay ku qormayaan dhacdo kasta oo aan xaq u dhicin oo taariikhda gelaysa ma qaadan karo wasiir. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidii la sheegay waxaan ka sugaynaa iyagoo mahadsan xuquuqda ardayga Soomaaliyeed uu leeyahay oo ku jidha mugdiga iyo madowga. wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay hay-adaha khaaska oo la xusay sida muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda maaliyadda oo kale, shaqadii shaqaalaha oo hanaan isfahan iyo xilkasnimo mas-uuliyiinta hayaa ay ku shaqeeyaan. waa ugu mahadcelinaynaa iyagana dalkaanu meel fog buu ka yimid, waa meeshii la taabtaa waa boog, boogadhayid buu u baahan yahay, hanaan khaldan in muxuu ahaa qofba siduu rabo uu dariiq u maro maaha. madax baan ka sugaynaa haddii ilaah idankeeda leeyahay, iyagana ku qormaysaa iyagana wanaag iyo xilkasnimo iyo taariikhdu inay waxsan ku qodho oo ardayga iyo xuquuqdiisa helo baan ka filaynaa.